the time to recognize it for all Somalilanders. xilliban Sir Gavin Alexander Williamson oo ka tirsan aqalka Ingiriiska isla markaasina ay maanta ku qaabileen halkan oo xarunta golaha guurtida Soomaaliland shugudoonka labada golo baarlamaan ee Soomaaliland ayaa xilliban Sir Gavin Alexander Williamson waxa uu sheegay in la gaaray waqtigii Soomaaliland ay ictiraaf heli lahayd isla markaasina waxa uu xusay in aan ictiraafka Soomaaliland aanu ku koobnayn Ingiriiska iyo dalka Mareykanka balse uu ku eegayay waqti xaadirkani in Soomaaliland laga aqoonsado dhammaan wadamada dunida sidoo kale shugudoonka labada gole ee Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay xilliban Sir Gavin Alexander Williamson waxaanay uga mahadceliyeen sida uu markasta ugu doodo arrimaha ku aadan qadiyadda Soomaaliland ahaan jiray haddana ilaahay inoo dirado bal ictiraaf raadintii isaga inooga hawl badan runtii marka inaan aragtaanna aynuuna mahadnaqno waan saakaynu ku keennay arrintaasuu ku hawlan yahay wuxuu doonayaa inuu baarlamaanka Ingiriiska dhexdiisa dood ka furo dood inaystaylena ictiraaf hadduu kiraa haddii taa lagu guulaysto waa wax weyn wey dowladda Ingiriiska bay khasab ku noqonaysaa inay inala doonaan ictiraafkii marka waa arrin weyn wixii gacanaynu ku kordhin karana weynu ku kordhin inta taagteenna laakiin hadda saak waxaan idin ku keennay uun inaan aragtaano adduunkan idcid uun waxnala wado Can I just say what an honour it is to be stood here with fellow parliamentarians? Is the time to recognise it for all Somalilanders. And I accept that I may not have been born in this country, but I care passionately about this country and I care about what happens here and I know that there is an injustice done and while ever there is a breath in my body and blood flows through my veins I will always be a champion I will always be an advocate I will always fight for what is right for this country because actually recognition is not just right for this country it is also right for the world inkastoo aanan u dhalan dalkan haddana meel walba oo cadaalad ah jirtaba waan u dagaalamaa waana u dagaalamayaa Soomaaliland inta ay nafii shirkayga qayb ka jirto waxaan u dagaalamayaa ictiraafka Soomaaliland Soomaaliland got independence it entered an unhappy union now is the time to recognize it for all Soomaaliland muddo 23 sanoodood ictiraaf aan raadinaynay maanta aan igu dhowdahay ingiriisku baa anaga nala walaalaa cid kale aan ictiraaf ka doolayna ma jirto baarlamaankiisa ayuu maalu ka rabnaa inaan ictiraafaan waanu ku mahadsan yihiin dowlado kale reer yurub aan wax ka sugeynayna ma jirto aan ahayn ingiriis Williamna aad buu mahadsan yahay in cuduun inoo maqan tahay inay aragno waanu u mahadnaqaynaa madaxiina magaciina nagu mahadnaqaynaa anaataa ka kaalado aniga anigu afkii idin ku hadlaya waxaan u mahadnaqayaa Thank you very much. Thank you. Thank you, my brother.
ومحمد حذيفي عبد الرحمن قعيرو وركلان تافك الصومالية سي بي اي. ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121